dagaalka oo galay toddobaadkii afaraad wadankaasi ruushka madaxweynaha waddanka ukrain volodimir zenriski waxa uu ugu baaqay dowladda wadankaasi ruushka a in ay sii wado wadaxaajoodka nabadda iyo sidoo kale nabadgelyada ee lagu doonayo in lagu soo dhammeeyo dagaalka ka socda wadankaasi ukrain waxaa jirta ayaa la leeyahay wadaxaajoodka labada dhinac in ay milo dhalayaan sida dadka qaarkood ay sheegayaan wasaaradda difaacee ruushka gelinkii dambe jimciihi waxa ay tilmaantay in ciidamada waddanka ukrain ay diidan yihiin inay isaga baxaan magaalada maribol halkaasi oo ay ciidamada ruushka ay go-doomiyeen waxaana la tilmaamayaa in daafaha badda azarof ee koonfurta waddankaasi ukrain aysan suurtagal ahayn ciidamadu in ay ka soo tallaabaan ama ay isaga baxaan ciidamada dalkaasi ukrain ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in ay burburiyeen boqolkiiba sagaashan ciidamadii milatariga ruushka isku dayayey in ay magaaladaasii ay sida xooga ay ku galaan wasaaradda difaac ee ruushka ayaa waxa ay sheegtay in xukuumadda mosko ay diyaaray u tahay in ay sii wado wada hadallada nabadda ah balse waxa ay tilmaantay in marka ugu horeysa loo baahan yahay ciidamada waddankaasi ukrain ay isaga baxaan magaalada mariobol waxaa sidoo kale ay tilmaantay wasaaradda difaaca in si nabada ay hubka ay ku dhigaan ayna ka baxaan malinada bini aadannimo ay dowladda ruushka ciidamadeedii ay ka fureen magaaladaasi maribol wasaaraddu waxa ay tilmaantay in xukuumadda kiyeb ay diidin tahay in ciidamadeedii ay ka saarto magaaladaasi u go-donsan ciidamada waddankaasi ruushka iyo kooxaha goonigoosadkaah ay taageerayaan xukuumadda moskow qaramada midoobey waxa ay sheegtay in lxdhibic shan milyan oo qofa ay ka barakaceen waddankaasi ukraine waxaana la tilmaamayaa in ay dheeri ay ku tahay saddex dhibic laba milyan oo iyagu u barakacay waddamada kale ee daafaha caalamka shirkadda maxer ee dhinaca iyo saadaasha amaba dayax gacmeedka ayaa sawiro ay soo qaadeen waxa ay, ay, ay muujinaysay ciidamada wadankaasi ruushka oo iyagu ku sii dhowaanaya magaalada kiyev ee caasimadda waddankaasi ukraine wakaaladda wararka ee reuter waxa ay, ay tilmaantay wasaaradda difaaca yukrain iyada soo xiganaysa in ay suurtogal u noqon weysay ciidamada waddankaasi ukrain in ay tagaan badda azofa si ku meel gaaran halkaasia ayy ugu sii sugnaadaan waxaana la tilmaamay in ay degedii magaalada maribol ay lawala wareegeen ciidamada waddankaasi ruushka kanalka c n n ka ayaa waxa uu soo xiganaya wasiirka difaaca maraykanka lois austin oo isaguo sheegay in waddankiisa uusan arkeynin caddeemo muujinaya macluumaad sirdoon oo takti ka ah oo ay ciidamada ruushka ay ku doonayaan in magaaladaasii dhinaca cirka iyo baddaba ay uga duqeeyaan ciidamada yukrain ay ku go-donsan magaalada mareabol wasiirka maraykanka ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ruushka ee yukrain iyagu ku sugan ay dhibaato dhinaca loojii sikadah ay ku haysato sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay arkayaan dhowr qaladaad oo ay geysteen sidoo kale waxa uu yidhi ciidamada ruushka ilaa iyo hadda wax la taaban kar ma aysan ka sameynin dagaalka ay wadaan iyo sidoo kale sidii hore ay ugu sii dhaqaajin lahaayeen caasimadda yukrein ee kiyeva wasiir astin ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda maraykanka ay sii wadi doonto dadaallada ay ku doonayso inay ku taageerto dowladda waddankaasi yukrein waddankeennu waxa uu diiradda saari doonaa sidii uu u siin lahaa nidaamyada heer difaac ee ka hortegaya diyuuradaha iyo sidoo kale taangiyada ruushka oo lagu taageerayo dowladda waddankaasi ukrain ayuu yidhi sidoo kale waxa uu ku daray hadalkiisa in xukuumadda washington aysan marnabo qaadici doonin haddii dowlado kale ay iyagu ay u fidinayaan taageero militari oo la siiyo waddankaasi ukrain wasiirka maraykanka waxa uu hadalkiisa intaasii raaciyey in madaxweynaha ruushka valadimir putin uu hadda ay ka go-an tahay soo gabagabeynta dagaalka ukraine waxa uu haystaa fursad kale uu uga fiirsan karo inuu sii wado dagaalkaasi kanalka c n n-ka ee mareykanka ayaa ka sidoo kale waxa uu soo xiganaya ivan fedrof gobanatoraha magaalada maritopol ee koonfur bari ee wadankaasi ukrain kaa uu sheegay in ciidamada ruushka ay hadda ay si guuda ay u maamulayaan magaaladaasi ciidamada ruushka ayaa waxa ay qabteen ninkaasi muddo lix maalmoodna gacantoodii ayuu ku jiray waxaana xukuumadda moosko ay shaacay ka qaaday in a iyagu ay sii wadi doonaan inay taageeraan shacabka magaalada sii ku sugan ee yukrayniyeeskaa waxaa la siiyey qaarkood cunto iyo sidoo kale shidaal iyo sidoo kale dawooyin wasaaradda difaacae waddankaasi ruushka ayaa yabaaankii februaaryo ee tegtay waxa ay sheegeen in guud ahaanba ay la wareegeen magaalada meritopol waxaana koowii toban bilood oo hadda soo socota la leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi ukraine waxa ay ku sheegtay in ciidamada ruushka ay gacanta ay ku hayaan guddoomiyihii magaaladaasi meritopol waxaana ay ku tilmaantay mid dembi dagaal ah oo baalmarsan heshiisyadii jeneva madaxweynaha waddanka ukrain ayaa arbacadii lasoo dhaafay waxa uu sheegay in ciidamada waddankaasi ruushka ay sii dayeen gofenatorihii magaaladaasi wakaaladda interfax ee wararka u baahaysa ukrain ayaa waxa -til, ay tilmaantay in xukuumadda kiyeva ay ka heshay xukuumadda moscow ilaa iyo sagaal askari oo horay ugu afduubnaa kuwaasi oo laga sii daayay gacanta ciidamada ukraine waxaa lagu bedeshay ayaa layirhi gobanatorihii magaalada maritopol wakaalada anadol waxa ay leedahay ku-xigeenka afhayeenka wasaaradda arimaha dibadda ee mareykanka ayaa waxa ay beenisay wararka sheegayay in saddex askari oo mareykanna lagu dilay gobolka donatisk ee bariga waddankaasi ukreine xafiiska u qeybsanaha arrimaha biniaadanimo ee qaramada midoobay waxaa uu sheegay in tirada hay-adaha gargaarka bini-aadanimo ee hadda ay yihiin kuwa kusii siqaya magaalada some oo dhacda waqooyiga bari ee wadankaasi ukrain waxaana fogaan afartan kilomitr ay uga beegan tahay dhanka suodinta ee wadanka ruushka iyo ukrein ay wadaagaan hadafka waxa uu yahay in la gargaaro ayaa layihi dad halkaasi ku goodoonsan waxaana la tilmaamayaa in ilaa ay boqol iyo soddon tan oo mucaawino ah oo biyo iyo sidoo kale cunto isugu jira iyo dawooyinba dadkaasi la gaarsiinayo gawaaridaasi gargaarka deg dega ee qaramada midoobe u raran ayaa waxaa la tilmaamay in la doonayo in la gaarsiiyo ilaa iyo konton kun oo qof oo ku sugan magaalada somi halkaasi oo iyagu ku jira godoon amaba ciidamada ruushka ay gacanta ay ku hayaan